بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال امروين دع الذي ادون كمال والبو ادك جوكتان كسو دواد ورباهنتي نيكو بهاو دي ساوثن ميديا كوبرايشن ومرو والبو ادك اشان ورك حقيقوين كسياسة دا اسديدن ايكو اسوغل سرصبين ايا اجيس كافريكا شاقت دي ايان عاو اجوغنا مركلة لغي استيال داو ديال هذا كور وحان إذين شاقني بارلمان كسوماليا إن دي قود اللب النيسان دونو وحسن شيخ محمود إي علمدا كوحيران إن مركا أقودن بيسا أي أدق يدم ليهين بنيسا شادا دي قب حل دبان ندا ما أنت محان أجوغنا ما أنتي أما عوضا محان أجوغنا علماء صوماليات مجع علماء وضطة إن أي ليهين مدحوينا وحلقة ما شيقي كارو دولد وحلقة ما شيقي كارو حلوانك حتى دو وحكا شاقة حسانات كما الدفاعي كرتو وحكا دلان عاية إن لدلو إن سي عدق لولو حسابتمو حسانات إن لقا قادو يا سيدا سي أورانية dad culimo sheeganaya waa dhageysateen marka sababta dawlad goboleedyada looga booday oo robo wasiirka diinta iyo xasan sheekh maxamuud meeshaasi saaxiibadooda qurbaha iyo gudaha ay u soo urursadeen haatan waa fahamteen marka fiiri nin culimo sheeganaya kitaabullaahi aziis ayaan wataa dhahaaya haddana ku qooshaaya dastuurka qodobadiisiga war dastuurka qodobka hebel wuxuu qoraya ayuu leeyahay hadii madaxweynaha wax laga sheego in ma arkayse macni xeerkaasi saas u ka dhalanayo maxay yeelay madaxweynaha dadka lamid ma ahan way hadda koor marka waxaan idin la wadaagay muqtar robow cali abu mansuur oo wasiirka diinta ah wuxuu yiri baan ku dhahay macni xasan sheekh maxamuud waa amirul mu'miniin lagama hor iman karo weeye macnuhu wax lagama sheegi karo dagaalka waana madaxa laga tooganaya hadalka saas u dhignaa maana ku alifaya marka ma aniga ayaa ku alifaya macallinka lugeeya ah goor maan ku sheegay marka waxa dawlad goboleedyada looga soo cararay ahlu sunna wal jamaaca looga soo cararay culimada rabbaaniyiinta looga soo cararay hadda ma aragtaan marka ya hadii la yiri xil dhibaan hadduu wax ka sheega xataa waa in la dilaa gaas wariye soomaaliya dhex jooga oo dowladda soomaaliya dhaliisha macnay dhaliisha ay leedahay wax ka sheega ama xaqiiqada jirta ama lafaha la faagtay ama ciidan kale laayay ama saraakiisha la shirqoolay sida korneyl aadan biid wax ka sheega ilaahay baan kugu dhaarshay maxaa lagu samaynayaa sow dhiigga bini aadamka lama banaynin culimada shalay haddii lafaha ay baneeyeen bini aadamka in lala soo baxa la cashuuro dhulkana macnii hoteello laga dhisto hadda macnii goobjoog ma u nahay in ma arkayse xildhibaanada xitaa dhiiggooda la banaysanayo waa xildhibaanadii xasan sheekh maxamuud doortay waay haddii xildhibaan uu xasan sheekh wax ka sheegaa lagu yidhi madaxweynaha uu wax ka sheego waa amiirul mu'miniin mukhtaar robo baa yidhi tii baa socota madaxweynaha waa madaxweyne diini ah waa amiirul mu'miniin waa xasan sheekh maxamuud oo kabaha masaajidka la galay waa xasan sheekh maxamuud oo ma arkaysa kenyaatiga kusoo duulay soomaaliya oo jubbooyinka ee gada shacabka iyo xoolaha duqeeyey dadkii iska dhacshay meydkiisa u sujuuday waa xasan sheekh maxamuud oo ma arkaysa yidhi diinta islaamka waa argagixiso qaska iyo fawdada dunida macnii iyadaa ku wada ka yiri ma arkaysa yurub ayaan dhoweyn waad ogtihiin waad garanaysaan buu robo wuxuu yidhi waa nin diimeed robow yacni xasan markuu leeyahy waa nin diineed waa amiirulmuuminiin hadda sida caamka diinta islaamka amiirulmuuminiin lagama hor imaan karo laakiin yaan noqon kara amiirulmuuminiin nin ummadda muslimka ah ay doorteen shareecada islaamka ku dhaqaaya dastuur wadci aan wadanin
وقال الله قال رسول الله كليه كل رقمايا لكن ربو دولتي شلي سقولها وقالوا ومرتدين هلا كرحيو هلا لايو أسكر يو سراكيلبة شعب يو مع أنت الدولة داسكو حيران هلا لايو ومرتدين مرتد شداي سبب مركز الويدينا كتاب كإلهي بيكبودين دستور بيكون نقمان وضعي الضاقوت قيل كالنقناي إسلا الضاقوت كي أمبان حسن شيخ محمود وحكو نقايا كتاب الله عزيز اللي قمنا قد دولة الصوماليا خرمونا يعني الضاقوت كي شلي مرتد أورها أيوم بوسير كيه والله ليه المبين بان شاكي ما أنت وأدويو برينو وآقيرو وين جوجنا شلي روبو مركو لها دولة ومرتد سبب كتابك إلهي كمان لقنتو كتابك إلهي ساسودي كلامك إلهي كان هدي لقول لقمه وأنا لقبت بادايا كان هدان لقول لقمين دقالك وان وضينا إلا إقربهنا سواريخ دا يكون عضو سيدا أسامة بن لادن ويري واي دولة دي كتاب الله يا عزيز هذا الكو حلوسي ما لقول لقاء مثل لقو من لقو وإساقو سير كي هاي ما أنت حسن شيخ محمود كو الدفاع عايو ما كتاب الله عزيز وحكو نقا سيديبو حسن شيخ محمود كن نقضي مركا أمير المؤمنين أنا لقور إيمان كرين سيديبو مركا حسن شيخ محمود فضو الله سو ساري كرا عدي وحكشاكتا وإن للدلاه سيال الله دي كرا دولة دي سعدي وحكشاكتا وإن كولا وريدينكو هذا الكدو درناف كما فهمتان نيع والولاد كان ما أنت هادلي شركو كجري يدوغو مكوغو عليا هادي حسن شيخ محمود وحلقا شاقو ومدحوينا هادلك دولده وحلقا شاقو حتى حلدبان هدويا وإن لدلابو يري حتى كورنا وكو شاقي برطاسي مركي نوتا اغانتاي وحان قدال اقول نقونينا دولدي فرماجو فرماجو إيه حسن شيخ محمود لبضب الدستور عنكو سميسة أيه دلك كون نقان كون نقائيين كتاب الله يعزدين أيه هديه مدحوينا عدي هديه مدحوينا عدي وحكشاك تالدي لأيه محمد عبد الله يفرماجو وحكشاك أيه حسن شيخ محمود ومعارض أها الشيق يعلي مضى ما أنت يلسو شرتقي مدحوينها الدلك وحلق ما شيقي كرو حتى هدو حلمايا وحكشاق وإن للدلاء حسانة دلقة قادة وغيران دادك اللي تاقنو حسن شيخ محمود شلي حلمانو أها وآن للدورانين وماركيس حلمان آن دحين أه حدنا انتو فقاره سو استاقي أيو مدحويني قرن كسوماليات وحكشاقي ووحو يري فرماجو ناق وإساقو فري أيو معاسي المكاقات نلايا أفلقات دكوين قف مدحوين صومري وقيست مدحوين ما أقانو ومسلمة علموي حسن شيخ محمود توقع شيء إن لقو حكومة صومان مرك لقونا فلية مرك حدي الله راعو حكم كعاو آسو سارتين أما مانتي مقدشك آسو سارتين هدان راعينو horta xasan ka nafsadii siin toogasho lagu xukuma Soomaan culimoy dal jirka daasoon 19kii February markii kabaha 47 laga cararay oo markay seesraawiisha kaadida seendhadana kastoomada lagu sii deynay waxaanu garanayna in farmaajo daaqadaha ayaa loogu daadan lahaa la caynay ومدحويني دلك صوماليا اذن كنت دوحا لذين مدحوينا عدي قلافتها للدلو صوماهن حسن شيخ محمود بعد عاوين ايسان لكن حسن اتباع ديسو شليتو لوحي قلافين مدحويني لايسان هايستا وماركيس صوماليا الدورن هدبا فدوذينو ما حسن شيخ محمود كليه ايه اشقيسا مسافر ما جنا وشقيسا أو مدحوينا كستو صوماليا صومري أي تابان إيسا حقا فدوضاسي فرماجة مسين إيسا مسا حسن كلي إيسين إيسا مدكري
adinku farmaajo markuu joogay waa nooleeyeen oo ma aydan dhimanin saqiira ma aydan ahayn aqliga aan baalahaydeen shanta qaaradoodna waa joogteen ilaa hadaba tikadhaal idin soo gooyay ilaahi baan idin ku dhaarinay culimoy haday hadaa tiin culimo rabaaniyiin ah kuwa naarta albaabada naarta lagu xiraay hadaydan ahayn oo diintooda samanan qaliilan wax yar ku gatay aydan ahayn oo ilaahay aayadkiisi iyo ahadiista nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam sida macnihii loo soo dajiyay aydan qabyaaladeynaynin oo hunguri yar aydan ku bedelanaynin saxaro musqul cunto la geeyo aydan ku bedelanaynin ilaahay baan idinku dhaarinayay farmaajo markuu xukunka joogay xildhibaanada qolyaha maleeshiyaadka ah siyaasiyiinta kuwa naar afuufayaasha ah macnihii maxaad fadwadan oo kale uga soo saari weydeen mise markaasi saqiiraad ahaydeen safiinu salaad xataa ma gaarin miyaa markaasi aayaadka hadda aad daliilinaysaan xadiista aad wadaan hadda shalay ma jirin miyaa nebi maxamed ma waxaa xadiistiisa ay soo baxday oo soo daahirtay farmaajo markuu degay kadib miyaa axaadiista nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayna soo gaadhay aayaadka ilaahay oo aan ogahay 1400 sano ka hor in jibriil loo soo dhiibay ra'iiska malaa'igta sabca samaawaad meel ka shishaysa kalaamkii ilaahay soo xambaaray nebi maxamed oo ummi ah waxna qorin waxna akhrin calayhi salaatu wasalaam qalbigiisii lagu shubay iqra la yidhi aanu garanayno cadkii baas ee wasaqaysna markii laga siibayna salaadan macnaheena lagu soo waajib yeelayna loogu soo dhiibay 5 salaadood oo 10 salaadood ka fadli badan nimcadaas ilaahay na siiyey diintan ma gadaalay ka timaaday culimoy farmaajo markuu joogay aayaadka hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha difaacaya oo axaadiista hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa difaacaya ilaahay baan idinku dhaarinaye farmaajo markuu joogay aayadahan ma jirin miya xaggee ku maqnaydeen marka qur-aanka iyo axaadiista ma waxaa ka dhigateen diinta ilaahay la jiifiyaana bannaan soo ma dhihi karno marka in qabyaalad iyo hunguri iyo kooxaysi keli ah aad u siisanaysaan culimoy ma annagaa qaldan oo shacabka ah oo caamada ah mise idinka ayaa qaldan oo sidii kaadidibi oo kale zigzag maanta oo dhan iska daba wareegaya oo dharqaan dhabanaya annagu waxaan ognahay dowladdii cabdillaahi yuusuf inaad gaalaysiiseen oo aad dhahdeen macnihii cabdillaahi yuusuf wuxuu wax ku dhiqayaa dastuur daaquud ah waa ogolaanay kitaabka ilaa iyo la qaata dagaalka ma joojinay inaad dhahdeen haddana isla adinkii ayaa ku fadhiistay kursigii cabdillaahi yuusuf wasiiradii cabdillaahi yuusuf booskii adinkaa bedelay kitaabna meeshii laguma bedelin haye maxaa isbedelay marka shalay adinkaana dhahaayey askariga ciddii salaanta xitaa waxaa weeye waa murtad hooyada yaanyada iibisaa xataa bamba ayaad u gelin jirteen dembiisha waxaad dhihi jirteen haddii askarta ay yaanyo u waddo ay ka soo iibsadaan xamaaliyay u tahay waa la qarxinayaa rida ma arkaysa xerada dowladeed gashaa candhasaab macnihii intaad bam ugu xidhaan ayaad ma arkaysa xeryaha aad ku qarxinayseen xayawaanka muxuu sameeyey xayawaanka in naasihiisi bamba lagu xiro yaa way dhacday waagii cabdillaahi yuusuf uu joogay waxaanu ognahay in ariga carbeedka loo yaqaano ari carbeedka macnihii candhadiisi inta lagu xiro candhasaab bam la hoos geliyo ayaa xerada dowladda lagu sii daynayay askarta oo qayilaysa ayaa ma arkaysa ama qadaynaysa ayuunbaa ariga uu ku qarxay arigaasi muxuu ku dhintay arigu ma af soomaali buu ku hadlay arigu ma hawiyaa ma daaroodbaa ma dirbaa ma danwadaagbaa lama yaqaan ma raxaweynbaa ma maxaa loo dilaya ariga waay arigu ma etoobiyaan baa ya arigu ma cabdillaahi yuusuf baa ma majeerteen baa ma naqaano laakiin arigii waa lalaay bam baa lagu soo xiray xisaabtaasi yaa la weydiinayaa dadkii sidaasi ahaa masaajidada xataa aanay ku dhaafi jirin shacabka macnii qofkii dowladda maalin salaamaa
today iyagii waxay ku leeyihiin kitaabka ilaahay iyadoon macnihi lagu bedelin meeshii abdullahi uu joogay oo la gaalaysiinay isla iyagii waxay ku leeyihiin isla iyagii waxay ku leeyihiin maanta حسن شيخ محمود وأمير المؤمنين أمير المؤمنين هالنقضه أمير المؤمنين سمعنا وأطعنا واي لكن كتاب مو وطع حسن شيخ محمود صورني كان مساجد كبار لجلايو صورني كان معني بختي قال كسود دولي شعب كصومالي يد لينية وسجودية صورني كان ماركي سيحو لولكي ضدك بوبي يعني عقلك بلي آدم كواحد جلي كرا اللو باحي يعني ورعاديك الشرعي أدانا قاليسي وحي أنكو قاليسي سمانتا على كرسي وكفر ليا حقين إذين قادنا مركع علموي فرماجة محو كو آيي إن آياتك يا أحاديث تهدى أتسود لليسين حسن دفاع آية حسن أضلك بربريي أن أجيدنو oo qoys government oo ka dhigay dawladda Soomaaliya state la socda aan jirin maanta ya